halkani waa dowladnimo TV oo xilliyadan oo kale aad ka daawataan wixii waray naga soo gaaray gudaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha 2-aad sanada 2022-ka dabadeed aynu guda galno warkii oo dhan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ahna haatan erigee gaarka ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed ee Soomaaliya mudane Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya gaar ahaan arrimaha doorashooyinka kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga. Yuusuf Garaad ayaa si qoto dheer uga hadlay ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ee sanada 2022-ka wuxuuna shaaca ka qaaday in xaaladdu ay wanaagsanayd ka hor dhacdooyinkii 19-ka Febraayo ee shirarkii ka horreeyay ee Baydhabaydhus Mareeb. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaaladdu ay ka sii darayso haddii aan la helin wadahadal toos ah oo lagu dhameeyo tabashada ka jirta arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ayaa qoraalkiisa ku shaaciyay in xalka kaliya ee looga gudbi karo marxaladahan uu yahay in dhinacyada ishaya ee kala ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedada dalka iyo saamilayda kale ay iskugu yimaadaan si foolka foola. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta la filayo in shir gaar ah ay yeeshaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa Khamiista maanta waxay shaaca ka qaaday inay hakisay qabashada codsiyada baasboorka Soomaaliya ilaa iyo wargelin dambe. Sida laga soo xigtay war qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda, talaabadan waxay salka ku haysaa khatarta caabuqa COVID-19 oo sii kordhaysa awgeed. Qoraalkan ayaa waxaa intaasi lagu daray in amarkan uu dhaqan galayo laga bilaabo maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Febraayo sanada 2022-ka. Bayaanka kooban ee hay'adda ayaa waxa uu qornaa sida tan: wargelin muhiim ah, khatarta caabuqa COVID-19 oo sii kordhaya awgeed, hay'adda socdaalka ee jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay muwaadiniinta meel kasta ay joogaan ku wargelinayaan in laga bilaabo maalinta Sabtida, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Febraayo, la hakiyay qabashada codsiyada baasboorka ilaa iyo amar dambe. Go'aankan hay'adda socdaalka ayaa ku soo hagaagaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay mamnuucday isu imaatinka iyo bannaanbaxyada sababa la xiriira safmarka COVID-19. Wasaaradda tacliinta Soomaaliya ayaa si gaar ah markaasi waxay u soo jeedisay in goobaha waxbarashada loo xiro sababo ku aadan soo laba kacleynta caabuqa COVID-19, balse waxay ka laabatay go'aankaasi kadib diidmo ka timid goobaha waxbarashada. Dad badan ayaa aaminsan in go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan COVID-19 ay yihiin kuwa siyaasadeysan, isla markaana doonayso in ay ku carqaladeyso qabsoomidda doorashooyinka oo aan weli lagu heshiinin in ay dalka Soomaaliya ka dhacdo. Weli dowladnimo TV ayaa daabanaysaan bal iminkan eego warbixinada la xiriira shirka la filayay in goorow markaasi uu dhexmaro Rooble iyo sidoo kale midowga musharaxiinta mucaaradka. Waxaa goorow si rasmi ah u bilowday shir gaar ah oo u dhexeeya xukuumadda iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka, shirkaasi oo ka dhacaya hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Rooble ayaa hotel Dacaale kulan kula leh midowga musharaxiinta. Ra'iisul wasaaraha ayaana kala hadli doonaa mucaaradka, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka. Shirka u dhexeeya xukuumadda iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi, waxaana diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu shirkan muhiim u yahay geedi socodka nabadda ee Soomaaliya, gaar ahaan ismarwaaga ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka ee 2022-ka. Labada dhinac waxay hore u gaareen is-afgarad kadib markii Rooble uu aqbalay laba ka mid ah saddex qodob ay soo gudbiyeen midooda musharaxiinta, kuwaasi oo kala kow in la cambaareeyo raali gelina laga bixiyo wixii dhacay 19-ka Febraayo, in bannaanbaxa la ogolaado, iyo in markaasi shirarka wadatashiga qaranka laga qaybgelo midooda musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrimahan ku soo aadayaan iyadoo markaasi lagu wado in berito Jimca uu dhaco dibadbaxyo oo ay mar kale ku baaqeen midooda musharaxiinta mucaaradka.
sidoo kale warar goor waxay keenayna hoteelkaasi ayaa waxay sheegayaa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ay goor dhaweyd gaareen hoteelka iyagoona markaasi la kulmay midowga mujaraxiinta. Waxaa la filayaa in goor uu si rasmi ah u bilowdo shirka gaarka ee u dhexeeya midowga mujaraxiinta mucaaradka iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatanba qabanqaabadiisa uu ka socdo hoteel Dacaale ee magaalada Muqdisho. wixii wararo ka soo koray daawadayaal shirkaasina wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. dhanka kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsamo isagoona ka mid ah midowga mujaraxiinta mucaaradka ayaa goor weyd la arkay isagoona mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Muqdisho kula hadlayay kumannaan dhalinyaro ah, kuwaasi oo uga warbixinaya xaaladda guud ee dalka isagoona ku dhiirigelinaya dhalinyarada in ay bannaanbaxa ay ka soo qayb galaan, sidoo kalena ay diidaan in madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu xukumo dalka Soomaaliya. markii aan dhaqaaqnay intaanii joogtay iyo intii kaleona soo haleeli weysay intaba waxaan muujinay si geesinimo leh oo dadnimo leh oo xorriyad iyo dadnimo qofka inuu sharaftiisii kalaamadiisa ilaashada ah ayaan u muujinay dibadbaxii noqday midkii ugu maaragtay magacaynta badnaa ama loogu hadal badnaa dunida inteeda kale, midkii ay ka cabsadeen qolyaha dabaabaadka iyo kor saaran iyo beebayaasha dul saaran dad shacab ah iyo mas-uuliyiintood oo mudaaharaadaya oo cod nabada oo si nabada ku mudaaharaadaya. awooddaas waxaa ka cabsaday kuwii saarnaa gawaarida, kuwii saarnaa maaragtay beebayaasha. waana sida aan hore isugu sheegnay, codka xaqa ah mar kasta wuu ka xoog badan yahay, wax kasta wuu ka awood badan yahay. ama dabaabad saarnaaw, ama kaare saarnaaw, ama taangi saarnaaw, ama beebo dul saarnaaw, ama jiib iyo maaragtay cabdibile kor saarnaaw, laakiin awoodda dadka waxay ku jirtaa, codka xaqa ah awoodda ay ku jirtaa. taas inaan ogaano waayo annaga kow mudaaharaadkeenu waa mid nabadeed, dariiqooyinka nabadda ee isbeddelka lagu raadiyana mudaaharaadku waa mid ka mida uun keliya, waa noocyo badan yihiin ilaa 100 iyo intaasoo 30 la gaarsiiyaa. mudaaharaadku waa mid ka mida keliya. waxaa ka mid a in la diido ama la sameeyo wax la yidhaahdo strike. mudaaharaadka nooc kalea jiro ah shaqo joojin waay strike-ga, dadka shaqaalaha dowladda inay joojiyaan shaqada waxay ka mid tahay habka wax lagu diido. waxay ka mid tahay in ciidanka lala hadlo, la yidhaahdo diida amarka qofka kaligii taliska ah, oo ciidanku amarka ay diidaan oo ay amar diido sameeyaan oo ay qofka kali taliska amarka ku diidaan. waa qayb ka mid a diidmada ama codka nabadda ee wax lagu diido ama qaabka nabadeed ee wax lagu diiday ka mid tahay. sambalada ama tilmaamaha ama calamada ama halkudhigyada ama calaamadaha lagu dhejiyo derbiyada waa ka mid oo sign wax lagu diiday ka mid tahay. hadda ka hor waddamadaas Latin America oo mid ka mida waxaa ka dhacday inay dukaan kasta oo ganacsi la hor dhigay, ukumo la hor dhigay, ukun la hor dhigay, oo la yidhi dadkiinaan xaniyaha lahayn xaniyiinni waa kuwaasaa, oo dadkii subaxii dambe ay soo wada baxeenaa dhacday. marka siyaabaha mudaaharaadka lagu sameeyo ama cabirka lagu sameeyo xorriyadda ama xaqdoonka ama dadka ay doonayaan way fara badan yihiin, hal nooc oo keliya maaha. annaga marka maxaan u soconnaa? waxaan u soconnaa inaan xaqeena dastuuriga soo dhacsanno, oo ah dalku inuu yahay dal xora, dastuurkiisa uu yahay dastuur dimuqraadi 4 sano oo mar doorasho ay ka dhacdo. sababtoo ah waa ogtihiin xasiloonnida siyaasadeed ee dalkan ka jirta waxay aasaas u ah ama saldhig u ah doorasho dhacdo 4 sano oo mar dhacda aasaas u ah. haddii xukunka uu hagaagi waayo oo si nabada laysugu wareeji waayo oo talada dalka si nabada ay ku wareegi wayso waxaa abuurmaya xasilooni darri. xasilooni darriyaasna waxay saameynaysaa nolosha inteeda kale saameynaysaa, daaraha dhaadheer ee qurxan ama jidadka la dayactiray ama iskuulada iyo jaamacadaha dhisan ama bangiyada iyo diyaaradaha kacsan ama xawaaladaha iyo telecommunicationka isgaarsiin shaqaynaysa oo dhan waxaa saldhig u ah in ay dowladdu nidaamkeeda oo fadhiyo oo xasilan yahay. taasaa aasaas ah. qolada hadda timid marka 4 sano ay joogo waxay ka shaqaynayaan xasilooni darri, ayagoo 4 sano loogu dulqaatay inay gobolba mar ku duulaan oo maamul goboleed mar dumiyaan oo dadka mucaaradka guryahooda ugu dhacaan oo diyaaradaha ay kala degaan oo ay habeenkii saqda dhexe miraan. intaas ayagoo 4 sano loogu dulqaadanayay oo layslahaa mandeetkooda muddaxileedkooda ha dhammaado ayay waxay rabaan markii muddaxileedkoodii dhammaadana inay sii taagnaadaan oo ay sharci darro ku taliyaan oo ay weliba dhahaan doorashona qabamayno, sharciyadna uma baahnin, dadkuna ma soo dibad bixi karaan. qodobka 20-aad ee dastuurka lagu qoray dibad baxa, dadku inay xaq u leeyihiin si nabada ku dibad bixi karaan, cid hor istaagi kartaa oo idan uga baahan yihiin aysan jirin, weliba dowladda mas-uuliyaddeeda waa maxay? waa inay ammaanka dadkaas ilaalisaa laga rabaa. iyadii ilaalin lahayd dowladdii ilaalada ammaanka dalka ayaa dadkii xabadaynaysa.
أسكري أنا احترامي إن المسؤول كي هراء مدحوينه هراء مدحوينه هراء أما وزير هراء أما قدومي برلمان هراء أما حلبان هراء أما حلبان هاد الجرا احترامي إن متك صوص قدم ميو احترامي ما احترامي وأنا احترامك الدولة لماذا يدستورك ولو ذا سميها ما هكليا ننكلي تلسا أو شرع الدرك الجوجا إن هذا هو جانسته مركلان أبو باقينا لأن يراد عيدا كحوق الدلك كتير سنة أما قيما كردوني عيدا كا إن يسن مليشيات نغنين أيجي إيه مليشيات كا كوا أرجع حسدها أما كوا أرجع حسدها هنا قبائل كا وحوق كردوين وإن شرع جيد دستور كاحترامان هدي شرع جيد دستور كاحترامين ومليشي واي قرية يتوتا اللي بسنتها ما كاردي جايو إن عتاي عيدا ما كاردي جايو عيدا روح كاردي جايو وشرع جيد دستور كا يكردم بنت روح كاردي جايو هدي مرك الحل على يسوتو دي قدت كرايت كا الشعب كا مظاهرات يا وحكى استبروا حلال إنسان إنسان هنتذن ولا حلال إنسان مارت عرضي يشرف كدت كنا ولا حلال إنسان ولا حلال إنسان أسجنا حلال أنت هدي عدت كفر سدان وحرام أنا أشيا الشعب كا هدي أفر سدان دي جماعة دت كلا حلال إنسان يو أو قلنا كل تلس كا يكون دوليان أما سياسيين أما شعب كمظاهرات يا هدات كدة وطن إن حلال إنسان هنتذي إن جرين إن هو مان هنتذي إنك قادنا يا هدي ما أنت أو قلنا دي حلال إنسان برينا هنتديني حلال السنة يا بري دمبر عبديني حلال السنة يا وأيوة قبله نا أمر أما هؤلاء كي نكف سنة يارك دونتان وأنا وحي دولة دي هرد دمياي ده كي أسو جوجا أوك أنت أسو تاني ده أوك إذا كي حوج دلك مركو فرع كبحي أو تلاقي جعنت كبحدي أو عدل حكم تلا وهاي أو وحي كأمر قاتان لا قوة هاي وحاد عدي إن إذا دولة دولة بسن يجريها جلاني هؤلاء كف سدان أو هنتدى أي دعان oo dadka sharci darro ku dilaan dadkii markay u dul qaada wayeen qorihi qaateen sidaasna ay dawladdi ay ku duntay marka waxaan rabnaa intaysa talada ay halkaas gaarin inaan si nabada ku diidno kala talisnimada asan nabada ku diidno in codkeena la caburiyo in san nabada aan ku diidno in aan u dul qaadano qof aan sharci nagu xukumeynin inaan diidno askari markii la xabada rid dadka ku ridaaya oo dhayn maxaa u ridaaya hal wiil ayaa la sheegay oo ciidanka ka tirsan waran nabad sugida oo yiri maxaan u xabadeynaya meesha waxa ku jira waa madaxweynayaal hore waa gudoomiyaha baarlamaan hore waa dad masuuliyiina sababta aan u xabadeynayo maxay tahay xilka laga qaaday geesi waa wiilkaas sababtoo ah wuxuu u hoggaansamay sharciga uu u hoggaansamay markay murunka badiyaan wuxuu yiri qoraal igu siiya ayadoo qoraal ah ninkii amraayay taliyaha nabad sugida ahaa wuxuu yiri qoraal igu siiya ayadoo qoraal oo adiga magaca ku siixay inaan ku duulo hoteelka ay degeen dadka masuuliyiinta isoo gudbiyo dha wiil kale sidoo kale oo ka tirsanaa ciidankii gorgor oo soo qaaday duulanka sidoo kale u sameeyay waxa la rabaa dhalinyarada ku jirta ciidanka amarka la siinayo haday asoo qoraal ah oo dadku madaxda laga bilaabo ninka hadda xilkiisa dhamaaday ama kuwa maarata hadda xil gaarsiinta u jooga oo ku simayaasha ah xilka dawladda hadda haya haday qoraal ku siiyaan بري ما أحد على الله عنايا هدو قرا الآن وحكو ويرروا أو دت كل نباتيو أو دت كل هوا عام كل دلو أسرع الله عنايا أنت إنا أشك تعالى الربا قفل بو إديك الكمدة وعلى ده شيء أما أود حي أما أود حذي أما دلعي أما أهل يهين دت عيد كجرو وحد جارسين إنسان فرين تاس أه أمر كلو جسين أيو وإنه شرعي هاي متك شرعي كليه يليسا haddii lagugu qasbo asoo qoraal isii dhe oo adiga aad ku siixan tahay mas'uulka maal dhigo asaga lagu xisaabtamayaa bari laakiin qoraalna ma haysatid amaraa la siiyey bari ninkaas diyaaradu ka raacaya waa kaaga dhuumanaya mas'uuliyadda waa inaad ogaataa kaliya aad ku soo haraysid marka waxaan rabnaa inaan diyaar garowno aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa intii maal dhaweed mudaharaadka nagala soo qayb gashay intii soo gaari weysay intaba oo niyadooda ay nala jirtay markaan waxaan rabnaa ina isugu soo baxno kumanaan ina qofkii xataa jidka laga xiro meeshii looga xiro ka mudaharaado ilinka gurigiisa oo ka mudaharaado jidka uu taagan yahay oo ka mudaharaado guriga banaankiisa oo ka mudaharaado mudaharaadkan aan isugu nimaadno oo aan u kala dhaqaaqin cabsida ay ka qabaan mudaharaadka wax aad malayn karto ma waxa energy iyo dawladda dhaqaale ay leedahay iyo ciidankii iyo meel kasta jidka loo xiraayo waa dad nimada mudaharaad ah la diidayaa bal waxaas wali yaa lihiin maaragtay marka awood halkaas ay ku jirtaa awooda qoriga iyo dagaalku ma jirto awooda codka xaqqa ay ku jirtaa kaasa laga cabsanaya kaasa la rabaa anaga inaan isku maaratay dhiirigelino
usoo wada baxno xaqeena ku dhacsano usoo diyaar garowno intiinaasa Soomaali iyo in lamid ah oo u taagan xaqaasana dalkan xoreey doonta waligeedna dadka yar in yar ayaa dadka xurriyadooda ka maarad u taagnaa jirtay dadka inay ka dul qaadaan kalitaliska u taagnaa wax ay ugu cabsi badan yihiin codka xaqa ma jiro kalitalis taariikhday ku qoran tahay kalitalis wax uu uga cabsi badan yahay cod xora ma jiro qorayga waxaa uga daran codka xorka oo dhahaya kalitalis dooni mayno kalitalis dooni mayno dimuqraadiya diid dagaal sokeeyo huriya kalitalis dhiigdaadiya intaasaa ku filan raggaa arkaysiinoo qoryaha la dhooban meesha oo saaran intaasaana uga hortegaynaa haduu ila yidhaahdo waana guulaysanaynaa waxaa noo ballana jimcada waa maasintiin wasalaamu calaykum ugu dambeyn daawadayaa dhowaan maamulka puntland ayaa waxa ay ku baaqeen in xilka laga qaado taliyaasha ciidamada xoogga dalka niisa iyo kan booliiska shuruudahaasi oo ay usoo bandhigeen madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday mudane farmaajo haddii uu doonayo inay ka qayb galaan shir dambe looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka in fahd yaasiin jeneraal xijaar iyo odwaa laga qaado xiilalka ay hayaan ayay u aragtay maamulka puntland aaminaad iyo kalsooni amni maadaama saraakiishan ay uga shakiyeen kuwa markaasi u adeega madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo laba cisho kadib warkaasi ka soo baxay maamulka puntland ay soo jeedisay ayaa waxaa iyadana maanta golaha midooda musharaxiinta ay dalbadeen in taliyaha niisa fahd yaasiin iyo taliyaha booliiska xilka laga qaado waxay midooda musharaxiinta mucaaradka cuskunayaan arrintaasi maadaama ay falgal ku yeesheen arrimaha siyaasadda ayna aaminaad ku qabin saraakiishaasi gudahaana daawadayaal qodobkaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa wixii war waad kala socoteen dowladnimo t v intaan daawadayaal warkan kiisicigaan ku kulmi doonana waa bahda dowladnimo t v oo idinle sidaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu